ergeyga midooda afrika oo ay la socoto madaxa xafiiska taageerada qaramada midoobey ee soomaaliya unsoos ayaa booqday saldhigga ciidanka burundi ee degmada cadale ee gobolka shabeellaha dhexe kiraabo oo ah madax ka ah unsoos ayaa ku bogaadisay askarta burundi shaqada nafurka ah ay ka qabteen dalka intii ay joogeen oo xasilooni iyo nabad ay ku soo celiyeen degmada cadalla waxaad <muchad> dalka soomaaliya ka baxaysaan idinkaoo si wanaagsan u gutay waajibaadkiina si geesinimo leh waxaana idinkaga mahad celinayaa shaqada adag ee aada soo qabateen idinkaoo naftiinna u huray xasilinta soomaaliya oo qaar idinka mid ah ay u dhinteen taariikhda ayaana xusi doonto howlgalkiina ay trikirabo maxamed amiin suuf madaxa admis ahna e ergeyga midowda afrika ayaa sheegay in saldhigga cadale ay ciidanka ko burundi ku wareejinayaan kuwa dowlada soomaaliya ka hor inta bishan dalka aysan ka bixin wuxuu intaasi ku daray in laba kun oo askari bisha juun dhammaadkeeda laga qaadayo soomaaliya iyadoo dhowr bilood kadibna saddex kun oo kale ay ka baxayaan dalka tani ayaa qayb ka ah qorshaha kabixitaanka admis ee dalka oo sanadka labada kun afaryo labaatanka la filayo in mas-uuliyada amniga ay ku weejiyaan ciidanka xooga dalka